galab wanaagsan saaxiibyaal qaybtan waxaan ku soo koobi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha soo kordhay qodobada qaybtan aad ku daawo doontaan waxa qaybka wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia maxaa soo kordhay xilli maalinta bari 14 Febraayo la filayay in magaalada Addis Ababa uu ka furmo shirka golaha amniga ee nabadda midowga Afrika madaxweynaha Soomaaliya miyuu ka qayb geli doonaa shirkaasi mise xogti ugu dambeysa arintan ayaan kula wadaagi doonaa Soomaaliland ayaa si weyn u noqday kana carootay qoraal ay dawladda Soomaaliya shalay u dirtay qaramada midoobay ee midowga Afrika madaxweyne Muuse oo ka carooday wana sidoo kale soo saaray qoraal uu ku naqdinayo kan dawladda Soomaaliya Puntland sida caadada ahayd waxay ka hortimid talabada baarlamaanka ee qaaday ee wax ka bedelka doodaha dastuurka eedeemo culus ayuu Ciidani markale u jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Ciidani ee mucaaradka oo si kala fogaanaya talaabooyinka xiga ee madaxweyne Xasan uu qaaday saacadihii ugu dambeeyay dawladda Soomaaliya ee xilibanada ka soo jira gobolka Awdal oo ayna wada hadalo Muqdisho ugu soconaya xilli dawladdu ay wado qorsho maamul goboleed loogu sameeyo gobolka qaniga ee qeyraadka ilaahay ku maneystay ee Awdal oo ah bartilmaameedka Ethiopia dhaqdhaqaaqa dhismaha Awdal Estate ee Muqdisho ka soconaya iyo wasiirka arrimaha gudaha oo hooshan ku soo biiray ayaa qaybaha dambe ku sharxi doona soo dhawaada mar kale nagu soo biiro qayb ka noqo saaxiibadana Facebook ay isla mid YouTube keenna 13 Febraayo 2024 maanta waa talaado wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Ethiopia iyadoo maalinta bari ah oo furmi doona shirka midowga Afrika su'aalaysa waxay dul hoganeysa Xasan miyuu tagi doonaa Addis Ababa mise uu ka baaqan doonaa wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia iyadoo ay wali ay taagan tahay xiisadda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka dhalatay heshiiska dhinaca badda ee Ethiopia ay ku soo xadgudubtay madaxbannaanida Soomaaliya wafdigan waxaa horkacay wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka xildhibaan Cali Maxamed Umar Balcad kan oo ka degay maanta magaalada Addis Ababa asaga ilaa 6 xubnood oo kale ujeedka ayaa sidii kaga qayb geli lahayn shirka 44 ee dalalka midowga Afrika kaasoo looga hadli doono xaaladda guud ee gobolka iyo sidii loo wajihi lahaa caqabadaha jira sidoo kale waxaa la filayaa in shirkan lagu soo hadal qaado xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhaxeysa labada dawladood Soomaaliya iyo Ethiopia oo si weyn loogu dareemayo gobolka oo dhan dhinaca kale wasiirka Cali Balcad oo u waramay warbaahinta dawladda ayaa shaaca ka qaaday in damaca Ethiopia uu la mid yahay waddan heshiis la galay gobol kale oo aanay jirin cid ku garabsiin karta Ethiopia gardarada cad ee Soomaaliya kula dhaqaaqday waxa kale oo intaas uu ku dareen dawladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto hadba talaabada ugu haboon haddii Ethiopia ay sii wado daandaansiga talaabo kasto Ethiopia ay qaado mid la mid ayaan qaadi doonaa ayuu yiri wasiirka asagoo aan ka xishoon dhammaanba talaabooyinka guuracan ee Ethiopia maalmihii dambe laga soo wariyay in Soomaaliya ay sugi doonto ficil ka mid ah ficilada Ethiopia haddii ay qaado Soomaaliya la ku dhaqaaqi doonto ficil midaasi la mid ah ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqaynaysan ogolaan doonin wax dhexdhexaadina ilama xukuumadda Addis Ababa ay ka laabato heshiiska sheegii ee biixi ay la gelin koodii Janaayo hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada dawladood ee xirka isku shareertay tan iyo bishii la soo dhaafay markaas oo heerkii ugu sarreeyay uu gaaray sida muuqata hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma tagi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia sababtuna waa laba qodob waa midu kowaade shirka golaha amniga ee nabadda ee midowga Afrika ayaa furmi doona maalinta waana shirkii 44 ee dalalka midowga Afrika ay ku kulmi doonaan Addis Ababa sida muuqatana madaxda ka qayb galaysa shirkaas ayaa dhammaantoodba maanta ku xaadiray magaalada Addis Ababa Soomaaliya waxaa matalaya in ku dhow 9 xubnood waxaana hoggaaminaya wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ahna ku simaha wasiirkaasi nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Cali Maxamed Umar Cali Balcad oo qodobadiisa u diyaarsantay uu ka jeedin lahaa Addis Ababa sida muuqata madaxweyne Xasan markan ganafka ayuu ku dhuftay in marka uu tago magaalada Addis Ababa uuna ka qayb galo shirkaasi madaxweyne Xasan ayaa tiray 3 jeer oo hore iska diiday inuu hor fadhiisto ra'iisul wasaare Abiy oo ay dhinacyo kala duwan hooshan ay ka shaqeynayeen laakiin
وأوسك ديدي مرحونها مرحونها يا صاحب مغلا إن مركل وديدي إنه تقول مقالة أديس أبابا أو غرفة السر يزول وزارة أبي لما يقال نوع الطلاب الدلال كرر قلبات كي سفير هذا عالم كا إما المهي الدم بين مرحونها الصومالي كو عددين يجي إنه تقول مقالة أديس أبابا شركة نوكاقة بقول أي قاري دوران كسوكو مرحلة أفريقيا أديس أبابا كل بدون ما ننتهي بالرياح وحجراه والدبلوماسيين يولي بوكيلة كلا أمريكان كجيس كأفريقيا وقابلسون كواسو كشقين يجي إن ليسكو كينا نحن حالين تيتو بيهي صوماليا وحكالون وقالنا إن جرتو ورقادو وقري ريزولو زراح دل كاسي توبيا دكتر عبي أحمد وقدري قولها ما كي قرمد مدوبي إمريكان كورقاد داسو كشيغيو إن حدين لغوه رساقي بدا سيلا عي صوماليا إن لغوه رساقي شيسكي سوماليا إلا قلن إتوبيا إن أوجيهي سدونت إن عي إرتريا تانو كادغان إن دقالك إرتريا إيوليب سدوك له إتوبيا وقرحي دونو waxana muuqata in mareykanka iyo waliba qaramada midoobay ay ka taxadiri doonaan dagaal dhinacaas ka bilaabada Soomaaliyana lagu xadgudbin arimaan wuxuu ku soo kordhay waneegina dhinaca kale Soomaaliland ayaa si weyn u naqdisay kana carootana qoraalkii dawladda Soomaaliya shalay u dirtay qaramada midoobay ee midowga Afrika xukuumadda Soomaaliland ayaa si adag u naqdisay jawaabaha ay dawladda Soomaaliya ka bixisay dhawaan heshiiska safgaradka ah ee Ethiopia iyo Soomaaliland warsaxafad ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda ee Soomaaliya lana oo si gaar ah loogu naqdiyay qoraalkii ugu dambeeyay ee dawladda u dirtay midowga Afrika ee qaramada midoobay waxa lagu sheegay in heshiiskaas aysan meelna ugu gafin Soomaaliya Soomaaliyana aysan meelna ka soo gelin heshiiskaas wuxuu ahaa go'aan madax bannaan oo laba dawladood ay gaareen oo ay wada qaateen labada dawladood oo ogolaanaya saxaanshaha heshiiskaas dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliland wuxuu yahay mid sharci ah Soomaaliland waa dal madax bannaan oo Soomaaliya aan ka tirsanin ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland qoraalka Soomaaliland waxa kale lagu sheegay in jawaabta Muqdisho ka bixisay heshiiskaas oo yahay mid si cad u jebinaya shuruucda caalamiga isla markaana lagu gafayo rabitaanka goon isku taaga dadka shacabka ee Soomaaliland Soomaaliya waa inay ixtiraamtaan rabitaanka malaayiinta qof ee reer Soomaaliland waxa ay kale bayaanka lagu yiri Soomaaliland xaq u leedahay inay gasho heshiisii caalami maadaama ay ka madax bannaantahay Soomaaliya sidoo kale waxa lagu yiri Soomaaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'antahay sidii ay nabad ugu noqon leedahay ama nabad loogu raadin lahaa gobolka iyo in sidoo kale aqoonsi caalami ah hesho waxaan garwaaqsanahay in la jeego waqti aan ka shaqeyn lahayn sida geeska Afrika xasilooni loogu wada noolaan lahaa ayaa lagu yiri bayaanka si kastaba dawladda Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagtay heshiiskiisa afgaradka Ethiopia iyo Soomaaliland ee dhawaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayadoo lagu booriyay midowga Afrika qaramada midoobay in mowqif Soomaaliyu yahay mid heshiiskaas laga naqdo waxaan ahayn aanay jirin Soomaaliya sidoo kale ugu baaqday ururada aan cambaareen isafgaradkan sharci darrada ay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya in ay ka naqdiyaan oo ay ka hadlaan arintan aan ka soo tagno markan Muqdisho waxa ka soconaya dhaqdhaqaaqa dhismaha maamul loogu magacdiray Awdal State kan oo dawladda Soomaaliya xitaa qabqabadeed wax ka wado Soomaaliland markan waxa u muuqata in loo dhici doono oo la kala furfuray hore Soomaaliland waxay u lumisay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn hadda waxa muuqanay in ay lumi doonto gobolka Awdal oo ah gobol khani ku ah geerad badan ilaahay halkaas uu ku maneystay sidoo kale dadkii Sayla ay ku taalo dawladda xilibanada reer Awdal ee Beesha Ciise ka soo jira ayaa hadda Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqa dhismaha Awdal State wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta ee Soomaali Ahmed Macalle Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xilibanada iyo senator baarlamaanka Soomaali oo ay weelinayaan siyaasiga ama hoggaamiyaha maamul goboleedkaasi ee Awdal State ninka hadda hoggaaminaya kulankan waxa looga hadlay sidii meel mar looga dhigi lahaa damaca guracan Ethiopia looga soo horjeestay la meel mar u noqon lahaa dhismaha Awdal State sidoo kale waxa diirada lagu saaray kulanka sidii loo adkeyn lahaa midnimada dadka reer Awdal leh looga shaqeyn lahaa difaaca gobnimada midnimada in dawladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulkaasi ugu horeyn siyaasiinta xilibanada senatarada reer Awdal ayaa ku nuuxsaday siday u diidayeen heshiis ku sheegay Addis Ababa ee Ethiopia dhexmaray iyo waliba sidoo kale Soomaaliland kan oo gobolka Awdal qayb ahaan Ethiopia ay dalbatay waxay xaqiijeen siday kaga go'antahay difaaca dhulkooda oo dhaxaadna u noqon doona midnimada dalka oo ay diidayeen dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku buuriyay ololaha la xiriira in midnimada la raadiyo sidoo kale dhulka la difaaco ila wareedida qaar ayaa xaqiijinaya in dawladda Soomaaliya ay waqti gelinayso sidii gobolka Awdal kacdoon ka dhana Soomaaliland loogu bilaabi lahaa kacdoonka kadibna waxaa la rabaa in ay gacanta dawladda u soo galo gobolkaas
وقدم بين بلان سيد عادد أهل بحكور تمن التلابوين كي وقدم بيئة قادة ولاد الصومالية لحن للضرحة الدستور كأيلي معلوس إياس اللوجي دي من حوين حسن وأم وقضاء إن أفري تبنك وأفرت فبرايو كهر وأفرت مارس أنه كهر وربع إن دستور كالغوك لبحب maamulka bulan ayaa saacadda ka goor yimid qorshaha dawladda madaxweyne xasan ay wax ka bedelkay dhameystirka dastuurka xilli baarlamaanka shalay uu ka bilaabay doodista dastuurka bulan ayaa sheegtay in qorshaha dawladda federaalka ee dalka uu horseedayso qalalaas siyaasadeed iyo mid amni sidoo kale eedeymo loo jeediyay madaxweyne xasan oo ah in uu rabo inuu meesha ka saaro heshiiska dawladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay wasiirka cadaaladda ee bulan maxamed abdu wahab oo lahaa warbaahinta gudaha ayaa sheegay in maamulkoodu ay doonayaan wada sax ah oo sharci ah in wax lagu bedelo Puntland waxay ogolshahay wax walba oo sax ah isbeddel dastuurka loo marayo laakiin ma waafaqsan cutubka 15aad dastuurka iyo habraacyada loo marayo sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha dawladda aysan noqon karin mid lagu qanci karo waxyaabaha madaxweynuhu u dhaqaaqay ugu dambeyn wuxuu sheegay in bulan aysan aqoonsan doonin kuna dhawaaqi doonin wax ka bedelka dastuurka haddii dawladda madaxweyne xasan ay sharci darradan ay ku sii socoto xilibanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa shalay bilaabay ka doodista wax ka bedelka dastuurka oo la qorsheynayo in labada cutub waa labada toddobaad ee soo socda ugu dambeyn la ansixiyaa cutubyada wax ka bedelka lagu sameeyay waxaana isweydiintu ay tahay haddii duubduub lagu meelmariyo dastuurka sidee lagu dhaqmi doonaa laga yeeli doonaa bulan isyaasinta mucaaradka madaxweyne xasan ayaa rabaa in bisha maarso bilowgeeda ka hor xiritaanka ka fadhiga baarlamaanka inuu soo gabagabeeyo doodaha dastuurka ah waxaana la rabaa in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo ilaa dhor cutub oo dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo madaxweyne xasan waxa hadda ka go'an dhameystirka dastuurka uu rabo in waqti iyo dhaqaale uu ku bixiyo sida muuqatana baarlamaanka Soomaaliya ayay saxda ka muuqataa aqlabiyadda in villa Soomaali ay haysato suurtagal ay tahay in labada toddobaad ee soo aadan doodo ay socoto kadibna cod gacantaaga lagu meelmariyo dastuurkan oo qodobadiisa wax laga bedelay xilibanada qaarkood waxaa loo ballan qaaday lacago hilal wasiir in la sii doono maalinta ay soo dhamaato dooda dastuurka qaybtan qodobadan ayaan ku soo koobinaa nabadgelyo.